maamulka degmada Dharkiin ayaa sheegay inay bilaabayaan wajiga labaad ee dhismaha laamiga Jaalisiyaad ee dhexmara degmadaasi iskuna xira xarunta degmada iyo isgooyska xoshe magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dharkiin ee Guhaad Sheekh Xasan Cali ayaa sheegay in waddadan dhismaheedu uu bilowday kadib markii uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho sanadkan horaantiisa. Taasi uu sheegay in dhibaatooyin ay ku qabi jireen shacabka degmada balse xilligan ay kala maareeyeen. Waxaan joognaa maanta waddadii Jaalisiyaad oo ku dhawaad sanad uu dhismo ka socdo. Runtii si dardar leh hawshan loo soo bilaabay bukooduqa magaalada Muqdisho uu sanadkan horaantiisii dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa la soo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar hal kilomitir oo aan maanta wejiga ugu dambeeyay dadragelintiisa aan bilaabayno haddii la yiraahdo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyay waddadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado dabakaayo madow iyo macalin nuur ama ahmuhu biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Wadarkeysan hadda roob kastoo do laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkiin ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahadcelinayaa wejiga koowaad siday uga qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa maadaama gabagabadii iyo biiraaciski uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay inay jiraan wadooyin kale oo muhiim ah oo burbur xoogan uu ka jiro, isagoona sheegay in ay bilaabayaan dhismahooda markii uu soo idlaado midka hadda socda. Waddadan keliya maaha waddada aan ku aaminayn inaan dhisno. Sidoo kale waxaa jirto laba waddo aad muhiim u ah oo degmada Dharkiin dadka ku nool aad ugu dhiban yihiin. Waddo Kaawaguday oo marka roobka da aad u qadmato oo dadka deegaanka aan la kulanay aanan kala hadalnay in laami aan saarno oo iyadana qorsheed oo noo socdo, iyo waddada Salaam oo ah waddo muhiim ah oo aad loo isticmaalo oo marin u ah bulshada ku nool Madiino in ayadana aan dhisno. Marka Oktoobar waddada markaa dhammeyno aan waddooyinkaas kale bilaabi doonaa, laakiin hadda si aan waddadan u dhammaystirno waxaan u baahannahay in maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo iyo shirkadii kulmiya iyo bulshada Dharkiin leeba mar kale si isku duuban inay uga qayb qaataan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xoojinaya dhismaha waddooyinka caasimadda, waxayna tallaabadan ay qaadeen maamulka degmada Dharkiin ee timid kadib cabasho ka timid shacabka degmadaasi. Waxaana jira waddooyin kale oo u baahan in lagu sameeyo dib u dayactir xoogan, dhibaatooyinna lagu qabo xilliyada roobaadka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.